maanta waxaan ka hadli doonaa Elon Musk oo ka mid ah dadka ugu caansan dunida ee dhanka teknoolojiyadda iyo ganacsiga. qaar waxay u arkaan hal abuure weyn halka kuwa kalena ay ku dhaliilaan go'aanno iyo hadallo muran dhaliyey. haddaba waa kuma Elon Musk sideese ku noqday mid ka mid ah dadka ugu saamaynta badan dunida? carruurnimadiisa iyo waxbarashadiisa. Elon Musk wuxuu ku dhashay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika 8 Juun 1971. carruurnimadiisii wuxuu aad u jeclaa akhriska iyo kombiyuutarada. isagoo hal 2 jir ah ayuu sameeyey ciyaar kombiyuutar oo la odhan jiray Blaster, taas oo uu iibiyey. tani waxay muujisay xiisihiisa hore ee teknoolojiyadda. markii dambe wuxuu u guuray Canada kadibna Maraykanka, halkaas oo uu waxbarasho ka sii watay, inkastoo uu ugu dambayn diiradda saaray ganacsiga halkii uu jaamacadda ku sii nagaan lahaa. bilowgii ganacsiga. shirkaddiisii ugu horraysay waxay ahayd Zip2 oo bixisay adeegyo internet oo loogu talagalay wargeysyada. markii shirkadda la iibiyey, Musk wuxuu helay lacag badan oo uu ku bilaabay mashaariic cusub. kadib wuxuu aasaasay Hecom oo markii dambe qayb ka noqotay PayPal. PayPal waxay noqotay mid ka mid ah adeegyada lacag bixinta internetka ugu caansan, waxaana la iibiyey sanadkii 2002. SpaceX iyo himilada hawada sare. lacagtii uu ka helay PayPal ayuu ku aasaasay SpaceX. ujeeddadiisu waxay ahayd in la yareeyo qarashka safarrada hawada sare iyo in mustaqbalka bani'aadamku gaari karo meeraha Mars. bilowgii SpaceX waxay la kulantay guuldarrooyin dhowr ah, balse ugu dambayn waxay ku guulaysatay inay hawada u dirto gantaallo dib loo isticmaali karo. taasi waxay noqotay horumar weyn oo taariikhi ah. Tesla iyo baabuurta korontada. Elon Musk wuxuu sidoo kale door weyn ku leeyahay Tesla. shirkaddu waxay caan ku noqotay soo saarista baabuurta korontada iyo horumarinta tiknoolajiyada bateriyada. Tesla waxay saamayn weyn ku yeelatay warshadaha baabuurta, iyadoo shirkado badan ku dhiirigelisay inay soo saaraan baabuur koronto ku shaqeeya. mashaariic kale. Musk wuxuu sidoo kale la xiriiraa shirkado kale sida Neuralink oo baaraysa sida maskaxda bini'aadamka loogu xiriirin karo kombiyuutarro, iyo The Boring Company oo diiradda saarta dhismaha tunnelo si loo yareeyo ciriiriga gaadiidka. sannadihii u dambeeyey wuxuu sidoo kale aasaasay shirkadda Xay oo ka shaqaysa horumarinta sirdoonka macmalka ah. murannada iyo dhaliilaha. inkastoo uu guulo badan gaaray, Elon Musk wuxuu sidoo kale la kulmay dhaliilo. qaar ka mid ah hadalladiisa iyo qoraalladiisa baraha bulshada ayaa sababay muran, waxaana mararka qaarkood lagu dhaleeceeyaa qaabka uu maamulo shirkadihiisa. taageerayaashiisu waxay sheegaan inuu yahay hal abuure geesi ah oo qaata khataro waaweyn, halka dadka dhaliila ay u arkaan inuu mararka qaarkood sameeyo go'aanno aan la saadaalin karin. Elon Musk waa shakhsi si weyn u saameeyey dunida teknoolojiyadda. haddii aad taageerto ama aad ku dhaliisho qaar ka mid ah ficiladiisa, lama inkiri karo inuu door muhiim ah ku leeyahay horumarka baabuurta korontada, hawada sare iyo sirdoonka macmalka ah. adiga maxaad ka aaminsantahay? ma u aragtaa hal abuure weyn mise qof muran badan dhaliya? aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like, subscribe samee kanaalka oo la wadaag asxaabtaada. mahadsanidin daawashada. nabadgelyo.